xilli dhowaan muuqaal laga duba askari ka tirsan ciidamada ugandha oo dharbaaxaya haweeney ka mid ahayd ciidamada taraafikada dalkaasi uu qabsaday baraha bulshada taasoo noqotay mid si weyn loo hadlayo ayaa waxaa arrintaasi isagoo ka hadlaya madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni waxa uu sheegay in dadka dhaqanka xun oo askarta ay qayb ka yihiin ay u musaafirin doonaan soomaaliya halkaasoo ku sheegay in looga dhaqmo sida ay rabaan taasoo noqonaysa markii labaad uu ku gafo madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni maqaamka ummadda soomaaliyeed iyo weliba dowladda soomaaliya One retired general slapping a police woman. The whole population was on that film. Here slapping, you slap a Ugandan. It's a big issue. And now that general is facing the law. Because if you're angry and you're aggressive, you can ask for permission and we deploy you in Somalia where services of aggressiveness are needed. But you don't come here to back at women, to back at children. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkan markii labaad ka soo yeeraya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Soomaaliya ma ujeedaa in maanta saas la yidhaaho waxaa keenay kala daadsanaantooda iyo isku xirnaashan la-aantooda oo ah Soomaaliya dad Soomaaliya waxaa loo sameeyey dowlad. Dowladda loo sameeyey waa magacuyaal baa loo sameeyey, loomana aqoonsana inay dowlad tahay. Dowladaha deriska nala ah oo ku samaynahayo gacmagacmaynahayo oo ay ka mid tahay Kenya iyo Ethiopia iyo haddii la ay ku re dowladda Uganda. Uganda waxa weeye waa kuwii shalay aan u geynaynay ciidamada markii ay Tanzania soo weerartay. Ciidanka Soomaaliyana wuxuu ahaa ciidanka Afrika ugu sarreeyey. Marka bahdilkaas waxaa samaynaya madaxda Soomaaliyeed sababtoo ah waxa weeye inay ogolaadaan peacekeeping ka imaanahayo Afrikaankan oo iyagu aan ahayn biskiibinka dowladihii samayn lahaa sharciyan international marka loo la yiraaho waxa weeye dowlad daris la ah ma samayso. War madaxweyne ma ahan, war mas-uuliyadna ma ahan warkaas. Soomaaliya dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Mar labaad haddana wuxuu yidhi askari ugandaysa wuxuu dharbaaca naag ugandaysa. Askartii intuu qodbay wuxuu yidhi askarta saatan u dhaqanka xun gabdhaha ugandayska dharbaaxda waxaa looga baahay Soomaaliya hala geeyey Soomaaliya aan geynayna. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Uganda hadduu damcay waxaa la waxa ciidankiisa ma taqaana qariban inuu Soomaaliya ku soo aruusho. Soomaaliya gabdhaha lagama dharbaaxo, waa dad diin leh, waa dad islaana, waa dad sharaf leh. Horta waxaan leeyahay saa u fahmo Soomaaliya dad ma taqaanaa inay yihiin inuu marna dowladda aflagaadeeyey mar labaad nuu yidhaahdo askartiisa dhaqanka xun hala geeyey Uganda aada iyo aada baan uga xumo. War madaxweyne ma ahan, war mas-uuliyadna ma ahan. Waxaan leeyahay ma taqaanaa madaxweynaha Uganda waxaa shacabka Soomaaliyeed ama dowladdaas uu kula hadlaya ka fiirsado. Wallaahi ciidamada ugu badan waddanka jooga anigu waxaan fikirahaan qabaa ciidamadaas waxay noo qabanayaan maba jirta in la ka wadaaba noo roo. In la ka wadaa noo roo sababta waxa weeye godaday ku jiraan dhufaysiyo wixii loo keena niman qaban kara maaha. Marka saas awgeed inaga tagaa noo roo saas ku talinaya. Marka asagaba hadda wax qarimaha la keenuyo Yoweri Museveni oo mar walba caadaystay inuu shacabka Soomaaliyeed ay ciidamadiisa dhaqaalaha ka abuureen oo mar walba shacabka Soomaaliyeed u gafo haddaama dalkeena uu dhaqaalaha inta badan uu ka abuuray haddana uu xadgudubyo iyo hadalla deelqaafa uu kula hadlayo shacabka Soomaaliyeed. Yoweri Museveni xilli aan la xisaabtamo waa gaari doonaa, shacabka Soomaaliyeedna maxaan leeyahay saameyn yuu nagu yeelay hadalka Yoweri Museveni. Samir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka CNA magaalada caasimada Muqdisho.